الله الرحمن الرحيم مركو وروان بالسلام يا مركو اللباد أنا وقيري بان بتشوقنا إنك كنا كريبان كارح ليا وعادون تي آدون وقوم معدق يا حالة المدحوينة عدل كان ألف كنت يو شعر كيسا أما دكا سيردين وسي آدون يا سفسا نوسو دويي وضع هذا البلن إيونا عن وليارنا إيو حاجود يو كوال هذا عشان البلن أنا حيقا لبدا دو arinta Soomaaliya ay sameysay waa ka hadaan meel walba oo laga ogyahay maanta sababta ay ciyaartaas ugu go'sato dalkan jeen hadii ay ka go'steen laba ay shirkada waxaanu aragnaa runtii inay tahay arrin aan arki ku dhisnayn oo maamulka xabad ka muuqda waxaan jeclaan lahaa inaan xusuusiyo maamulkaasi inaan Soomaaliland mar walba u shaqeynay dalal badan bay hore u tagtay madaxweynaha uu tagay degdegada ee tagen idulba tagen wada xajoob iyo wada hadal iyo xiriir waxaan la leenahay oo la wada ogyahay oo aad nala ugu soo dhaweeyay waa gartay hadii marka waxaan rabaa inaan halka wax ka weydiiyo meelo badan baa tagteen wadamo badan baa soo tagteen Kenya tagteen oo waliba dawladda Soomaaliya xiriirkooda aanu hadda si wanaagsanayn oo arrimaha badda waxa isku haya dawladdu kuma aanay dhawaaqin xiriirka u jirta wadamadii aad booqateen waxa hadda dawladda ka qeylisiyay Soomaaliya ee ay xiriirka ugu jirtay Gani ee aan dadku ogeyn inay idinka ogtihiin maxay yihiin idinka Gani maxay ka dhaxay waa midka aan sanay soo taas sida uu yeelan iyadoo in badan ay maxay to madaxda Soomaaliland dalalka oo dhan si wanaagsan loogu soo dhameeyay loogu soo dhaweeyay oo ay dalal badan wada hadal iyo xiriir iyo matqaana cilaaqaad aan la yeelanay taasoo ay jiri halkan inta ugu gooyeen xiriirka ayay waa u gooyeen waa wax aan fahmi lahayn iyo ujeedada ay ka leeyahay aanu garan lahayn waa wax imika ku waa kuwa imika ku aan badbari baan u aadnaa waa dadka waa ku toosay wadir waxa tuunka keenaya ee dowladda federaalka Soomaaliya ila ku dhadhu way noo sheegayaan waxa weeye madaxweynihii Soomaaliland Muuse Biixi iyo wafdigii Niiba karbad cas loo dhigay oo lagu maamuusay inay madaxweyne dal aqoonsan yahay oo kale yihiin dowladda Soomaaliyana waxay weli taagan tahay Soomaaliland waa gobol laga mid ah oo inagana hoos yimaada ma aha in si wadan madax bannaan loo maamuso dooda noocaan yana meesha ku jiray ma ay kuma jirto waa aragti gaarin weyn marka hore saddex sano oo baan kala maqalnahay oo laba dowladood aanu iyaga dowladda ma ahayna anagu aanu dowlad waxayna u dhisanay oo aanu moqfka iyaga cadaynay laakiin iyaga hadda dadku u daloolin oo maqal waayay taas sida weeyo oo batqabna ma aha arrin meesha ku jirta inay ka hadla dalkuna xor bay yihiin ciddii maxayto kaar bidna u dhigaysa iyo ciddii xalan loo taageysa iyo ciddiina soo dhaweynaysa haddii ku wadaana dalo badan oo afrika ama caalamka ayay kala tegi doonaan marka hadaan soo noqdo Soomaaliland iyo Gine ciraaqaadka wanaagsan ee sheegaysa iyo xiriirka aad samaysay marka laga soo tago waxaa jira arrin la xiriirta dhinacii aqoonsiga Soomaaliland oo Gine aad isaga soo dhawaateen waxaan ku xiriirsan waa ahayn iyada kareemaha afrika oo dhan baan waleenahay siyaasada kala duwan baan waleenahay in kale iyada gelina waanu xiriir kaanu leenahay laakiin idin la aqoonsana dal madax bannaan khasab ma aha dal madax bannaan haddii aan ahayn mar haddii ay inaad aadiyo intaa sid walba arkisay protocol iyo soo dhaweyn iyo la xaajood iyo hadal ayaanu ku wada jirta marka ciraaqaas ma beer bu jooga taas anagu haddeeso waxba ka odhan maayo waan dalka xiriirkii aanu u baahnay waan wada leenahay